wasiirka amniga gudaha ee jamhuuriyadda federaalka Soomaaliya. Waxaan leenahay jazaakallaahu khayr, waadna sharaftay, cashaad noo samaysay, waana soo dhaweysay. Annagu maalmahan waxaan dhahinay anigii iyo wasiir Shariif Saalex, martiyaa noo joogto. Aw, annagu xataa martidaan ku garinayo wasiirka amnigaan marti u wada noqonay. Runtii waana sharaftay, Allah ku sharfo. Waxaan ku dhahaynaa isagoo nabiga dhihi jiray, qofkii dayaafo iyo wanaag u sameeyo, afdara cindakum saa'imuun waakala dacaamakum labraar wasallad calaykum lmalaa'ika wajazaaka allahu khayr. Runtii saad ogtihiin, wasaaradda amniga dowladdu waxay u tahay meelaha ugu muhiimsan oo saad ogtihiin wasiirka waxaa laga rabaa marmaroo hadda golaha wasiirada aan joogno runtii la warsadaa. Xildhibaan kastaa wuxuu ka rabaa ciidankii ammaankiisa sugi lahaa inuu siiyo, ayuu ka rabaa. Wasiirku wuxuu leeyahay aniga haddii ciidamada igu yara soo kordhi, wasiirku waa ka rabaa, xildhibaanku waa ka rabaa, cid kastoo mas-uul ahaa dowladda ah waxay ka rabtaa ammaankeeda inuu u sugo ayay ka rabtaa bacdallaahi. Waana la ogyahay runtii inuu ku guuleystay oo wax badan uu sugay, jazaahullahu khayr. Annaga hadda shir aan qabsanaynay labadan beri waa iska fadhinay, qof ug watana naguma jirin. Waxay dhahaan Soomaalida qof dhaqdhaqan haddaad aragto midaa dhoobada ugu jira, isagaa banaanka waardiyahayay bacdallaahi iyo raggiisii iyo runtii abaabulkiisii iyo takdiidkiisii. Baan anugu meeshaan si nabada ku joognay, ilaahay inuu nabadda noo kordhiyo ayaan rajaynaynaa. Wasiir, waxaan ku leenahay jazaaka allahu khayr, runtii isxilqaankaaga, ixtiraamkaaga, iyo runtii inaad garatay intaan inaad meel isugu keento, aad sharafto, aad casho u samayso, allah ku barakeeyo, aad baan kaaga mahadcelinaynaa. Waxaan rajaynaynaa wasaaradda amnigu say hadda caawo oo kale ay yeeshay wasaaradaha kale oo dhan, in runtii garbaha la isqabsado oo dhammaan cadowgaas oo ciduu dhaafaya aan la arag, layska wada kacsho insha allahuna. Hadda waa bilaabatay, baraarug fiican baa jiro, inta kalena inay wada baraarugaan oo gacmaha laysqabsado ayaan rajaynaynaa. Dhammaan wasiirada meesha joogo, waxaan leeyahay aan u ducayno wasiirka amniga iyo diyaafadu noo sameeyey, jazaahullahu khayr. Warkayga intaasaan kusoo gaabinaya, waa xilli dambe.